murwo samsam diri oo ku magac dheer samsam wadani ayaa siyaasiinta Soomaaliland ku dhalisay inay ka gaabiyeen inay gurmad u fidiyaan dadka iyo xoolaha ay saameeyeen abaaruhu waxaanay marwadu sheegtay in siyaasiyintu ay isku mashquulsan yihiin runtii xaaladda abaaraha ee maanta taagan waa xaalad aad iyo aad u adag waa xaalad runtii aan oran karo xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiyada iyo cid kasta oo wax weey arintaas awoodaheeda la hiba arintaa way ka gaabsatay waanay ka cagajiidayaan baryahan dambana waxayna mashquuliyeen doorashooyinkan iyo howlahan dadkeennana sida caadadeenu aan markaynu codka doonayno tuulo walba waa tagnaa meel walbana waa marnaa maalinkayna laakiin danteena gaadhno waa sida dhaqanka waa siyaasiyiinta Soomaaliland dib uguma noqono dadkeenna marka walaal waxaan u soo jeedin lahaa bulshada reer Soomaaliland qurbajoog iyo qolqoljoogba madaxda kala duwan xisbiyada ha noqoto xukuumadda ha noqoto shacabka Soomaaliland oo dhameystiran ha noqoto inaynu xaaladda abaaraha aynu u guntano aynu fadhiga ka kacno aynu dadkeena waxaa la soo sheegayaa gobolka Togdheer sidii bari saabku inoo sheegay qofkii koobada 24 saac u dambeeyay inuu in xaaladda abaaraha ha noqoto biyo la'aan ha noqoto baad la'aan dadku waxay cunaan ba ay leeyihiin ay runtii u geeriyoodeen waa nasiib darro inaynu maalin walba xaflada inagaga baxaan lacag aan xadi lahayn lacag aan runtii la soo koobi karin dadkeennuna ay ka gaajoonayaan oo ay ka dhibaataysteen marka walaal xaaladdaas waa xaalad aad iyo aad u adag waana xaalad runtii dareen aad u xun ugu dhalisay cid kasta oo arintaa wax inagala qaban karta ha noqoto beesha caalamka ee Soomaaliland saaxiibka dhow la ah arintaa wax weeye ha loo gurmado guddada abaaruhu hawsheeda ha gasho arintaa dhexda ha loo xidho dhinaca kale marwo samsam diriye ayaa ka hadashay doorashooyinka la filayo inay sanadkan ka qabsoomaan Soomaaliland waxaana sheegtay in doorashada madaxtooyadu ay ka soo horreyso doorashada furista ururada siyaasadda Soomaaliland waxaad moodaa jahwareer siyaasadeed inuu baryahan dambe inay jahwareeriyay xisbiyadu 10 sano marka ay dhamaadaan 6 bilood ee u dambeeya ay xaq u leeyihiin inay runtii tartanka iyo hawsha ay galaan laakiin imika xilligeedii ma aha baan anigu oran karaa runtii qof kasta oo han leh oo bulshada reer Soomaaliland ka tirsani xaq wuxuu u leeyahay wax kasta oo uu rabo inuu helo laakiin wax weeyaan danta imika waqtigan anigu 3 qodob ma ku sababaynayaa inaanay iyaguna suurtagal daraadeed u ahayn kow walaalo waxaan soo marnay doorasho aad iyo aad u adag oo laba doorasho isxambaarsan idinaga caawisayna aanay jirin marka maanta dee xilli aynu inagu wax weeye muran kale oo siyaasi aynu galo ama doorashooyin kale oo isxambaarsan aynu isku diyaar garayno xilligeedii ma habaan oran karaa madaxweynaheennu wuxuu inoo sheegay Muuse Bihi Cabdi inaanu doorashada madaxtooyada xilligeedii aanay yoom dhaafi karin marka aanu waxaan oran lahaa doorashadii madaxtooyada sideedii ha loo wado tan kalena xilligeeda hala gaadha baan anugu oran karaa taas aan anugu runtii u arkaa haddii aynu laakiin noqono dee laab la kacay lugase kuma taagno oo aynu nidhaahno talo reer hebel yaa urur ka furan kara yaa dhaqdhaqaaqa aynu samayn kara awood u leh taasun aynu inaynu ku meeraysano ay macnaheenu noqoto walaalay wax fiican uma arko ugu dambeyn marwo samsam wadani ayaa ka hadashay qadiyadda ictiraaf raadinta Soomaaliland waxaanay sheegtay in Soomaaliland ay isku tashatay isla markaasna aanay cidna uga baahnayn qadiyadda ictiraaf raadinta oo tusaale u soo qaadatay Soomaaliya baarlamaanka ingiriiska waa soo dhaweynaya khaasatan xildhibaanada UK xildhibaankii sida ayn shakhsiyan ka asaguna u dhexgeeyay dooda golahaana waa u mahadnaqayaa cid kasta oo reer Soomaaliland oo Soomaaliland taageerta oo qadiyada Soomaaliland runtii dhaqdhaqaajisana waa u mahadnaqayaa laakiin xamso anigu runtii waxaan aaminsanahay wax inaga maqaniba inaan jirin waayo walaal waxaynu nahay qaran runtii 30 sanadeed uu jiray wax badan qabsaday qaran waxaynu nahay isku tashaday qaran waxaynu nahay mucaarad iyo maxaafid ba isku duuban qaran waxaynu nahay doorashooyinka adag ee aad arkaysay aan cid inaga caawinin ee beesha caalamku markay doorashadeenii xilliyadeedii ay suurtagal noqon waydi sameeyay inagala noqday waxa weeyaan dhaqaalihii ay inagaga taageeri jireen way inaga isku tashanay madaxweynaheennu waa ku mahadsayay xisbiyadeena qaranku waxa weeyaan door muhiim ah ka qaateen marka inagu waxa weeyaan waxaynu nahay ummad isku tashatay ummad horumar gaadhay ummad halka ay gaadhay cid waliba ay arkayso marka cid kasta oo waxa weeyaa Soomaaliland danaynaysa walaal waxaan anigu farayaa inay arintaa dhaqdhaqaajiyaan doorkooda ay leeyihiin ka qaataan waayo reer Soomaaliland waxay xaq u leeyihiin baynu rabnaa wixii aynu xaq u lahayn baynu rabnaa waxbaynu qabsanay meel baynu soo gaadhnay waad arkaysaa ciidamadeenni maasha Allah maanta waynu isku filaasho badan baynu walaal gaadhnay horumar aad u badan baynu gaadhnay ilaahayna waxaan ka baryaa beed min laahi kareen ictiraafka ilaahay baynu hayaa
waxa dawladda ayay raaytaal ka daralay muqdisho fadhiday inoo haysa ma jirto allah awood dalba inoo haya ilaahay baan ka rajaynaya inuu samada iyo aradka inooga shaabadeeyo inaguna alxamdulillah rabbil caalamiin dadaalka ay wadna halka aynu ka sii wadno reer Soomaaliland xadiye jeeraal ismaan dhaaf siyaasadeed baa imanaya aragtida siyaasadda waa lagu kala duwanaanaya kuraasida raal kala riixriixanaya ka maanta talada dalka haya wuxuu doonayaa wixii uu qabiyo kaga tago inuu ku soo noqdo oo dhameystiro ka kale ee kursiga ku fadhiya aan ka mid ahay wuxuu doonayaa halka Soomaaliland taagantii inuu ka sii dhaqaajiyo marka wax weeye Soomaaliland qadiyadeeda marka aynu ka hadlayno mucaarad iyo maxaafid baa waxaan aaminsanahay in laga mideysan yahay xamse xayid wararka laantaafka Soomaaliga CBA TV Hargeysa.